qofku hadduu isindho buuxiyo wata adduunka ugu ayaan ka daran. Macnaha haddaad isindho buuxiso ayaa dare ka weyni ma jirto, laakiin waxa ugu daran qof isaga istuqaynayo isaga isiryanaya. Bal waxaan doonayaa ninkaas muuqaalka uu bixinayo intaas oo sacado uu dubiyo inantaa ku fadeexadaysanayay, uu inantaa ku bahdilayay, uu inantaa marba dhinac kaga imanayay, isaga laftigiisa oo ismoodaya inuu xadiis yaa qofku hadduu isindho buuxiyo wata adduunka ugu ayaan ka daran. Gabadhaas waa gabar xanuunsan isbitaal ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaana allah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, war miyaan la xushoono ilaahay laga baqayn. Macnaha maxaan muuqaal furaa, maxaan adaa subscribe saara, maxaan idinkaydi bariidiyaa. Adduunyada dadka dhalinyarnima qaada baa layidhahda oo loo garaabaa, dadka qaarna maxaa qaaday baa layidhahna, ma shaydaan baa qaaday, shaydaan baa qaaday. Barakana qofka noocana ma oran karno dhalinyarnima qaaday. Macnaha qofku da'da isagoo ah dhalinyarnimada sababta qofka loogu cudur daraa waxa weeye, qofka dhalinyarada ah xilligaas kale aqligiisu aad uguma filna, marka sababta aweyd baa loogu cudaa. Waa nin dhalinyara aqligiisu aad ugu filnayn hadda soo kacaya daaye, laakiin ninka intan leeg dhalinyarnima qaado curdin weeyo maskaxdiisa hadda soo kacaysa, haasha wallahi katay kama sugayno. Laakiin ninka intan leeg ee shaydaanku u qaatay ee doonaya isaga inuu wax waaniyo ayaan daraa, aadaa naga xumahay. Bal waxaan doonayaa inaan idii soo bandhigo inanta fanaanada ah hooyada dhashay ama maamada dhashay waa hooyo, hooyana waa qaali. Hooyadaas oo barnaamij soo duubtay ama muuqaal soo duubtay, macnaha views kuma raadinayso, caanimana kama doonayso, iyada oo caddaynaysa oo leh inanteedu way xanuunsanaysaa, macnaha yaan layga caayin laygana af lagaadayn. Muuqaalada kasoo fakanaya waxaan hooyadii oran lahaa ilaahay meel kale arsaaqada haydiga siiye, iska daaya, hooyo ducaysay oo hadashay, hadalkeedana in la qaato, ducadeedana la qaata aad bay muhiim u tahay. Balse waxaa yara ayaan daraa yara ina gumeennimaa nin intuu meel soo fadhiisto ku taama hablahan difaaca, hablahan u doodaa, hablaha sharaftooda ilaaliyaa, hablaha ee soo dhigaya ina Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa oo buufima afuufaysay, waxa ku jirana cidi aanay sheegi karin, wax ay ka nuugaysana cidi sheegi karin, haddii ay jirto in lasoo dhigaayo mannuucba tahay inta uu soo dhigo inuu yidhaahdo gabadhan waa cabtooyad, waxaanay cabaysaa xashiishad, ee maaha qof xanuunsanaysa. Sidaad bartan aad ka arkaysa. Qof baashaas u buufinaya marna wuu ku siinaya marna waa jiidaya. Intaa markuu jiido qofku waa waalan yahay, qofku sikibu waalan yahay qofku. Horta wax aad looga yaqsiqsoodo oo qof weyni ka xishooda weeye in inan xitaa hadday saa iskugu dhurayso intaad muuqaalkaa soo qaadataba, bal waxaan isku dhuraysaa eega inaad tiraahdaa aad bay u xun tahay, aad baan wax looga qajilana ay tahay, ma garanaysaa macnaha waxa dhaanta nin raga oo khamri isku shubaya ood soo dhito tiraahdo ba ninkan wuxuu cabayaday taas ray, waa nin miirkiisa maskaxdiisa qabo iswaalaya oo khamri iyo shishad naftiisii siistay. Wabal waxaan daya dhalinyara ku dayan doontee waa sax, laakiin gabadhu mar kasta waa cawro, mar kastaba in la dhowro oo la ilaaliya way qurux badan tahay. Inta uu muuqaal soo qaatay uu muuqaal kaga hadlay baa waxa aad dareemaysaa hooyada hadalkeeda waan tusi doonaa. Waa hooyo, aniga hooyo ayd dhashay, idinkana hooyo ayd dhashay, hooyona waad wada garan kartaan. Hadalkeeda hooyadu meel buu idi taabanayaa, macnaha hooyo kelmadda macnaha hooyo markaad maqashaan qofkii dadnimiyo damiir leh, kelmadda hooyo markuu maqlo halkaasaa qaboobaysa, hig buu oranayaa. Kii ay hooyadii u daayeyna allah hooyadii cimrigeeda ha u barakay, kii ilaahay hooyadii u ka qaadayna ilaahay jannada kuwii ku kulma allah ha uga dhigo oo allah samiriyeyma ha ka siiyo. Bal waxaan doonayaa ninkaas muuqaalka uu bixinayo intaas oo sacado uu dubiyo inantaa ku fadeexadaysanayay, uu inantaa ku bahdilayay, uu inantaa marba dhinac kaga imanayay, isaga laftigiisa oo ismoodaya inuu xadiis yaa qofku hadduu isindho buuxiyo wata adduunka ugu ayaan ka daran. Macnaha haddaad isindho buuxiso ayaa dare ka weyni ma jirto, laakiin waxa ugu daran qof isaga istuqaynayo isaga isiryanaya. Waxa uu taagan yahay muuqaalkan dad baa soo qaatay oo si qaldan uga falceliyey, maxaad isdhaataan adigaaga soo dhigay ee la wacabtooyad ee marba in yar soo qaadayla way cabaysaa, ee mar haddana yar soo qaadayla way jiidaysaa, ee mar haddana la way afuufaysaa ee kuleh, iyo maxaa isdhaataan ka intuu soo qaatay yidhi gabadhan waxaan cabaysaa waa daroogo sidaa u hadlay, iyo adigu maxaa isdhaantaan? Bu waxaad isdhaataan ugu yaraan ii sheeg. Okay, bal waxaan tusayaa isagoo isagii hadalkiisa intuu ka shakiyey kadkad garaynaya oo gargarinaya
isaga istuqaynayo bal waa kana laaga oo balud aad xun weey een dadka fiidiyowgan waxa weeye een magaran sayay sida badan uga falbixinayaan waxaan leeyahay fiidiyowgan dad badan baa ka falceliyay anigu hadalka ku sii fogaan maayo dadkana taa muqaalka sida qaldan u qaaday sida qaldan u fidinay sida qaldan u turjumay sida qaldan ka sheegaya you waadiga number 1 waadiga markasta waxa ku doodaa hablahan difaaca hablahan ilaaliya ilaalinta habluhu noocan ma hadii uu risqeyn yar saaqadna hadal ay gashay macnaha ma hablahan inuu ku difaaco inantii qaldan qadko loo sheegaya inantii saxan saxda waa loo sheegaya inantii astur u baahan la asturana waxa asturnaan kaaga baahan tahay ee kugu asturan ba inaad xaqiiqda u geliso oo muqaalkeeda soo qaadan laakiin qofkii oo muqaalkiisa soo celinayso dhibaatoas ay leedahay macnaha waxaan la nika haddii isku qajilayso inuu xishood kugu jiro inuu dadnimo kugu jirto inuu damiir kugu jiro muqaalka barafiska saa ilaahay baa saaqada bixiye een bro waxaan jaceylsan lahaa hooyada hadaladeedii idiga dhex gali maayo mar qunaana hooyada hadalkeeda hakad gelin maayee inaad si kaamil ah hooyada hadalkeeda aad u dhageysataan ila dhageysto waa kaas inaan jawaab idin siiyo aniga waa ka jawaab celinaya fiidiyowga aad ilaa xalay ilaa maanta aad baraha bulshada saa u wareejinaysaan horta irsaaqada ilaahay baa horta la weydiisto irsaaqada ilaahay baa bixiya fiidiyow qof islaameed aad inta soo qaadataan irsaaqad ku raadinaysaan horta taas horta waxba idiin noqon mayso waa irsaaqad xaaraan ah waa midda aan ka leeyahay fiidiyowga aadan guri ka raadinaysaan midda labaad qof walba oo bini aadan ah waxaa ku dhici kara wax walba soomaali haddaan nahay waxbaad qarqarsataan ood iska maaragtay aad muumuraysaan arka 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 maxaa la arkaya wax maxaa aragteen ma qof qaban baa aragteen qof xanuunsan oo isbitaal ku jira fiidiyowgiis baad aragteen markaasaad ilaa xalay ilaa saake ilaa maanta o dhan aa wareejinaysaan aad telefoonna igu soo waalaysaan iga maxaa dhacay haa gabadhayda maxaa ku aragteen gabadhayda qof xanuunsan oo isbitaal ku jira waay hortaas taasaa idinka leeyahay midda kale waxaad jeceshihiin ceeb laakiin ceebta noocitaa ma taqaanaan waxaa dhici karta qaar idinka idinka mid inaad ku faraxsantihiin videoga waxaa dhici karta qaar badan oo idinka mid inaad ka xuntihiin waxaa dhici karta qaar badan oo yaaban maxaa dhacay isleh walaalayaalo soomaaliya waxaa idinka codsanayaa oo weliba idinku ashtakaynaya haddaad ilaahay taqaanaan qof ilaahay yaqaanaa loo sheegaaye inaad fiidiyodaas joojisaan haddaad ilaahay taqaanaan fiidiyodaas aad wareejinaysaan joojiya gabadhaas waa gabar xanuunsan isbitaal ku jirta anoo hooyada idiin sheegaya marka fadeexadda intaas la eg aad gudbinaysaan ood tabinaysaan fiidiyo qalada qof maxay ahayta xanuunsanoo meel ku jira qalad buu ka dhici karaa inaad wareejisaan maanta dhan saas afarta gees arka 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 waxaas iska daaya intaa in ka badan da saasi dhegaysta macnaha dee waad dareemi karaysaan hooyadu waxay taagan tahay nafteed way xanuunsanaysaa buufinta in la qalad fahmo maaha buufintu wax khamri ama daroota lagu shubta laga dhexaba maahe gaas baa lagu dhex shubaa marna waa la afuufaa marna waa laga nuugaa laakiin buufinta ciyaalkeena ay ku ciyaaraan in mayro buufin afuufay haddaan soo sawiro ama uu firiyo iska soo duubo oo irahdo marna uu nuugaya marna uu jidiya buufinta waxa ugu jirta daroogadiibaa ugu jirta la yidhaahdo macnaha ujeedada yaa caddayn kara buufinta waxa ku jira inay buufinta tahay buufin ay nuugayso wax ka dhex nuugayso ayaa sheegi kara ma adaanku rumaysanna mise hooyadeed baan rumaysannaa madaanu kuu daynaa oo inantaa dhalay oo xitaa haddaad dhashay inantaasa ma usoo dhigi lahayd oo mala inta buufintana isticmaashaa ma oran lahayd macnaha haddii anigu waxaan dhahaa ma garanayo dadka qaar waxay u haysan karaan inaan macnaha anigu dee si kale macnaha xumaan kale waxyaabo kale aan si kale u raaraadinayo laakiin nin dhalinyaraa la geray youtuber dhalinyaraa la geray laakiin ninka macnaha dede ahaan dhalinyaro aqli ahaan macnaha ma sheegi kara dee hadduu meel walba fiis kula galo uu cawro hooye kula galo fadeexad hableed kula galo waa dhibaateynteeda leeg anigu ma ogolaadeen adna maad ogolaateen qofna ma ogolaadeen xataa inuu sidan ku sameeyo qadar yaroo xayeysiisaa baan ku siinaya macnaha madax tifida ma kala daawanayo qadar xayeysiisaa leedaa balboodharyo qadar xayeysiisaa intaad muuqaalka daarto walaasha ama hablaha kula dhashay midka ugu jigeeda sawirato ku bedelena taasoo in yar yaro daawo maxaad dareemiley salaakaasaa kaa siinaya haddii aad tahay qof aqliga la saaxiib ah aqliga iyo garaadka iyo garashadana alla usiiyey macnaha xishoodka iyo xayadu yaanay kaaga guurin waxaan waxba ahayn
qofka bilaadankiina hadii uu isindhi buuxis aad kaliya war wanaagsan sheegaya oo dhibaato tadareg dad baa inanta muqaalada si qaldan uga filo falanqooday marka waxa aad dareemaysaa inuu isleeyahay dadkii dhalinyarada tubrida ka wacyi geli isagii tuga falanqooday uu rogay waa sidii baqtiga ma cunay fuudkiisa cabaadi weeye ay turogay rogay buu leeyahay dad baa muqaalkaasi qaldan u faafinayay waxa la laasi qaldan hadda ay tu dhinac walba kaga yimi uu si walba u soo baabistay uu sikisikiranti u soo qaatay uu inanti ii taangiyo maxay baa la cabaa saas hal isku dhuraa sanka futada afka dabada dhinac walba kaga yimi ay leeyahay dadkii tubada waxu sheegayaa mara karo hooyadana waxa oran lahayn hooyo nagu qaado ka iyo dadka la mid ah muqaalada inta markasta yar la soo haadaya inta kuma qashay inta hadalkaagu soo gaarisay sokor way soo gaareen Allah inta dadku caafiyo caafimaad sareecan Allah ku siiyo hooyo tahay ubadkeed iyo awlaadeedii ka xanuunsanayso waan dareemi karaa aniga waxaan xanuunsanay maanta hooyada iyo waalidkii wax ay dareemi lahaayeen anigana waan ku dareemi karaa inantaadii waliba cawraa ka xanuunsanaysa xanuunka iyo dhibaatada aad dareemisay culayska ku saaran waan dareemi karaa ilaa inta dadku caafiyo adigana hooyo Allah magaraysa bal waxaan sii dhaw kala garan maayay cumriga ku barakay ku daayo idinkana wax fikir iyo aragti xaqoosadu la wadaagi kartaan haddii soo caytamaysan haddii wax sheegaysan haddii wanaag faraysan haddii xumaan faraysan maana dadku inuu xumaantu isku dhigiriyaan xumaantu la isku sheego la isku taageero maayay wanaag wanaagu wax lama huraan ah wiye lama huraan waa caws jiilaal baa la yiri lama huraan waa caws jiilaal ku wax weeye wixii wanaagsani waa lama huraan waana caws jiilaalo waa cawska aad ku sii waari dooto jiilaal ilaa guga ilaa jiilaalka ku sii anfici doona oo gu iyo dayr baad ku anfici doonto wixii wanaaga un baa lagu anfacaa oo gu iyo jiilaal ba cadaab iyo naarba ma garanaysa lagaga badbaada Allah hayna wada waafajii wanaaga iyo khayrka dhigana waxaan fari lahaa hal baaq dib isugu noqon muuqaalkaana haddii aad walaasha booska ku yiri bedesho saa u eegto oo walaasha aad sawirtood ku bedesho hadday kuu noqoto ku dayso hadday kuu noqon weydana adiga iyo garaadka.